xafladan oo lagu soo dhaweeyay wasiir ku xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al-Adala ayaa waxa ka soo qaybgalay odayaal dhaqameedyo dhalinyaro haween siyaasiyiin aqoonyahanno culimaadiin iyo masuuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda dhexe Hassan Haashim Maxamed oo ku hadlay codka qabanqaabiyasha xafladda ayaa ka sheekayay ujeedka xafladda ujeeddaduna waxay tahay maanta waxa la soo dhaweeyay wasiirka warfaafinta dalxiiska Muna Maxamed Diirshe iyo Nabadoon Cabdinuur Diiriye ayaa wasiirka ugu hambalyeeyay xilka cusub ee loo igmaday. Wasiir Cabdiraxmaan waxaan leenahay wasiir ee hambalyo soo dhawaaw intaan oo talkaaga iyo in ka badan iyo Soomaali Maxamed oo dhan waxa ku leedahay soo dhawaaw ma aragtaa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Adala intaas waano iyo dardaaran iyo talo waa ugu filan tahay wasiir soo dhawaaw waa ku soo dhaweeyayna General Ali Xirsi Barre Cali Gaab iyo Ra'iisul Wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamuud Maxamed Guuleed Gacmadheere ayaa kula dardaarmay inuu waajibaadka loo igmaday sidii loogu talagalay xil isaga saaro. Cabdiraxmaan Yuusuf waa ku hambalyeeyayna. Meesha ka soo bilowdaan ognahay, meesha hadda maraysan aan u jeednaa, meesha dambe atigi doontana Ilaahay ka rajaynaynaa meel ka si fiican inay tani noqoto. Waxaan u mahadcelinaynaa wasiirku xigeenka nagu casbay meeshan sida la sheegay oo inuu noogu hambalyeeyo inaan ugu hambalyeeyno mas'uuliyadda waan ugu hambalyeeyneynaa waan kula shaqeyneynaa insha Allah hadii Allah idmo mas'uuliyaddu waa darsi waad maqlaysaa waxa weeye qofkoodu mas'uul noqdo ma tihid sidaadii hore ma tihid siyaasi nabad galaya ma jiro adduunka ha ku talagalin inaad nabad gasho waayo waxaad leedahay mucaarad baad leedahay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Adala ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono waajibaadka ka saaran u adeegida dalka sidoo kale wasiirka ayaa kula dardaarmay dadkii xafladda u sameeyay inay kaalin muuqata ka qaataan sidii dawladnimada Soomaaliya loo xoojin lahaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala weydiisanayaa in ducadii salaadiinta iyo ugaasiyada iyo gabdhaha iyo dhamaantiin halkan aad iga soo jeediseen Ilaahay ii aqbalo Ilaahay inay waafajiyo in sida Ilaahay u raaliga ka yahay danta dalka iyo dadku ku jirto iyo deegaanka aan matalno aan ku shaqeyno hammiga iyo dareenka dadkan isku keenay iyo firashada wanaagsan ee aad leedihiin Nabiyullaahi Kariim Ilaahay uu waafajiyo inaan ka dhabayno oo ay noqoto mid run ah oo sidaas u shaqeysa waxaan anigu aaminsanahay mabda'iyan inaan idin soo doono oo aan idin soo raadiyo oo aan idin dhex joogo oo aan idin kasbado oo aan idin xiriiriyo macnaheedu waxa waa inaan shaqadayda ku guuleysto ma aha waxa idinku igu roonaanaysiin laakiin aniga waajib ugu tahay waxaan idinka codsanayaa sida aad ii soo dhaweyseen ood ii sharafteen macnaheedu waxay tahay in xukuumadda iyo dowladda aad u soo dhaweyseen oo aad u gaab taagan tihiin waxaan idinka codsanayaa in sidaas aad u garab taagnaataan sida aad ergacma dheere sheegay dowladnimada loo heeliyo qadiyadu shaqsi maaha dowladnimada innagoo dhan u baahan Ismaaciil Maxamed Shiqo warbaahinta qaranka Muqdisho